musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta jeediyo khudbadahoogii sida warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu soo dirtay wariyahayaga faadma sheekh cabdullaahi kulankan oo mudnayaasha baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa khudbado looga dhageystay musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku xigeenka xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa u tartamaya ilaa 4 musharax halka xilka guddoomiye ku xigeenka baarlamaankana ay u tartamayeen ilaa 6 musharax faarax sheekh cabduqaadir iyo qadiije maxamed iyo oo ah mudnayaasha u tartamaya xilka guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka ayaa halkaasii waxay ku soo jeediyeen khudbado ku saabsan taariikhdooda iyo waxa qaban doonaan hadii ay ku guuleystaan xilkaasi waxaan u soo istaagay inaan ka mid noqdo dadka doonaya in loo doorto xilka guddoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka guddoomiye ku xigeenka koobaad waxaa ka horeeya guddoomiyaha oo uu la shaqeeya marka taa waan ka hadli doonaa laakiin inta ka horeysa waxaan doonayaa horta arrimo aan u arko inay aada muhiim u yihiin dhismaha hay-adaha dowladnimada soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiis haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha waxaa ka mid a dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta shaqada baarlamaanka waxaanu rajaynayaa guddoomiyaha la dooran doono inuu aad iyo aada arrintaas uu xoogga u saari doono sidoo kaleeta baarlamaanka soomaaliyeed inuu noqdo meel qadiyadaha siyaasadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna ay leeyihiin lagu lafaguro oo looga doodo kadibna sharciyo iyo go-aanno dowladda ay ku shaqayso looga soo saari karayo ama ha noqoto kuwa dowladda ee keentay xukuumaddu ee keentay ama ha noqoto kuwa baarlamaanka u curiyay ha noqdeeno waxaan ahay mas-uul dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo hadda hayo oo ah kan guddoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana aaminsanahay inaan leeyahay karti aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ugu qoran dastuurka iyo xeer goosaadka golaha shacabka yeelan doono saan codkiina anigoo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaan xilkan guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka sagaalaad soo hayay august 2012 dhammaadkii xilhaynta baarlamaanka sagaalaad muddadaasi 4 sano ahayd waxaan si hufan oo aqoon iyo iskuduubni ku dheehan tahay aana xubin ka ahaa guddoomka baarlamaanka sagaalaad ee soomaaliya dhanka kale brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa isna halkaasi khudbad ka jeediya isagoo ku dheeraaday waxa uu qaban doono haddii uu xilkaasi ku guuleysto anigoo muwaadin caadi ah xildhibaan tawaaduc ah oo wax isla weyni ah haba yaraatee qalbigayga ku jirin diyaarna u ah gudashada xilka xildhibaannimada shacbiga noo igmaday waxaan golahan u soo hor istaagay inaad kalsoonidiina ii siisaan inaan noo qabto xilka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka tobanaad ee soomaaliya anigoo aada u ogsoon in qabashada xilkaasi uu yahay ammaano xaq alle iyo xagga shacbiga aan wakiilka ka nahayba layska weydiin doono musharax ahaan waxaad xaq u leedihiin inaan idin sheego sababaha gundhigga u ah oo aad igu xilqaamanaysaan ammaanadaas oo aad kalsoonidiina igu siinaysaan faadmo sheekh cabdullaahi aadan kalsoon tv muqdisho